بسم الله الرحمن الرحيم سولا وادا شبكة سولا جروبس دوت كوم ملقا برتو علميغا اي سي تي يو انجلش اكو بحلقة دافكا سوماليغا مقاعيقو عبدالله اسماعيل مروربا واحد نغلا سوحريري كرتان info at solagroups.com security make your Facebook private and secure اقاب كير لوغا ديغا ميت اقاس كوا اما private كوا اسلامار كان اللو اتكايا security stay safe and secure مركا واحد مهمة ان مروربا اي سميان Facebook update dhanka security ka inta badan waxaan maqalnaa waxa laga jabsaday Facebook runtiina hadii aad raacdid 10 kan aan ku baraneyno qaabka loo adkeeyo isla markaana private looga dhigo laga ma yaabo wax walba dhaco in laga jabsado laakiin inta badan markasta jabsiga Facebook waxa ka masuula qofka isticmaalaha ah waa inuu adkeeyo waa gurigaaga kale gurigaaga qofulka uu ku tagan yahay furada ka tagti tabcan tuuga soo galaya marka dadka isbaarada ay u taalo fursado aad u fara badan sida linkyada la isku diro sawirada la isku diro waxyaabaha kale ee lagu leeyahay tusaale ahaan qabiilkee ka soo jeeda Facebook wuxuu ku yiri sidan meelahaas oo dhan waa la iska jabsada marka waa muhiim in link ka baxsan Facebook marnaba aadan isticmaalin isla markaana aad adkaysaa oo telefoonkaada ku xirta waana baran doonaa qaabka private looga dhigo isla markaana secure ama si adag loo xajo si aan lagaga jabsan. Ugu horeyn waxaad aragtaan in aan login aan ku ahay Facebook caadiga ah ee aan isticmaalno. Waxaad qarin kartaa saan u sheegnay dhanka iyo privacy-ga ama waxa private laga dhigo wax walba oo ku gooniya. Taasoo aysan arki karin asxaabta iyo dadka aad friends kula ah ama aad ku tihiin. Waa qaab looga hortago sawirada la iska xado iyo dadka Facebook-ga ka dhex raadiya tusaale ahaan. Dad ayaa waxay raadiyaan akhbaaraadkaaga iyagoon saaxiib kula ahayn. Marka qaabkaasna way eegayna dhanka security-ga oo marar badan casharo aan kaga sameeyay solagroups.com isna waan isla eegayna si qof walba uga faa'iido. Marka haddii aad heshaan akhbaaraadkan fadlan si qaybi ama si shir gareeya. Ugu horeyn design waxa jirta ama qaab dhismeed runtii qarsoon laakiin qof walba maalin walba isticmaalo. Tusaale ahaan haddii aan tago halkan meesha ay ku qorantahay calaamad su'aalka aan sidaan u riixo oo aan tago dhanka iyo privacy shortcut waxa soo baxaya designka sidana designka inta badan dadku ma arkaan laakiin dhankan waa laga soo geli karaa haddii aan ilaahdo account security oo kale waxaad arkaysaa in meeshi caadiga ahayd uu keenay halkan waxaad arkaysaa access your information waa halkan uu soo galaya marka meeshan waa muhiim here is a list of your Facebook information that you can access at any time waa macluumaadka Facebook-gaaga ku jira oo mar walba aad isticmaali kartid wixii posta wixii la kaydiyay wixii profile ah wixii maanta payment history haddii ay jirto wixii risaalad ah ama akhbaaraad ah halkan ku jira wixii comments ah dhammaan halkan ayaa si toos ah loo soo wada geliyay marka halkan ayaad wax walba ka eegaysaa iyo other activities oo muhiim ah activities associated with your account such as books given wax alla wixii macluumaada profile-ka group-ka halkan ayay ku jiraan si toos ah iminka waxaanu eegaynaa privacy-ga oo casharkan ku bilaabino intaan eegin dhanka iyo security-ga. Tusaale ahaan, haddii aan tago halkan, waxaan tagayaa dhanka hoos ayaan u soo degayaa setting ayaan leeyahay. Markaan u soo dego, waxyaalo aad u fara badan ayaa halkan ku jira. Saad ku aragtaan macluumaadka, email-ka, wax walba, iyo marka dambe oon arki doono qaabka loo qariyo. Marka waxaan tagaynaa privacy. Markii aad tagtay halkan, waxaad ku aragtay your activities, waxaad sameysid who can see the future post. Waxyaabaha aad soo gelisid yaad u ogoshahay in uu arko iminka public ayuu ku fadhiyaa waxaan xusuus mudan dadka public aan saxaabta kula ahayn anytime waqti walba ayay comment ka bixin karaan oo wax idan ku samayn karaan marka edit aad tiraahdid waxaa leedahay options kala duwan public kana oo soo deg friends friends accept of what ka joojin kartaa accept waxaa laga tusaale ahaan aniga tijaabana oo sameynaya Cabdinaas Ismaaciil oo account-ka Solo Groups ayaan ka joojiyay ama only me kaligiga marka taas tabcan meena yelan mayso laakiin haddii aad rabtid post aad soo gelisid ama sawir oo aad doonaysid asxaabtaada inay arkaan accept oo aan ku jirin hebel ama heblaayo halkan ayaa la xulaa haddii aad doontid specific friends haddii aad tusay sidoo kale hal qof oo tusi kartaa tusaale ahaan haddii aan doonayo qof inaan hal sawir tuso qofkan saaxiibka Cabdiqaadir Cali Cabdi oo kale ayaan tusi karaa sawirkaas ama public haduu ahaado markii aad samaysid waxaad bedeshid sidan tusaale ahaan haddii aan idhaahdo friends kaliya aan idhaahdo waa in aan marka dambe xasuusta oo aan idhaahda waa in aan ku soo celiyo haddii kale dadka kale arki maayaan asxaabta kaliya aniga public ayaan ka dhigaa markuu sidan yahay close ayaad leedahay waxaa ku xiga review all your posts and things you tagged in marka wax walba oo post ah oo lagugu taagareeyo use
activity log ayaad eegaysaa. Marka meelaha ugu horeeya ee lagu garto waxa ka mid ah meelaha halkaan oo kale waxyaalaha lagu soo taagariyay. Tag adiga ayaa aqbalay. Haddii aadan doonin waxa leedahay height waxa leedahay height mid walba waad qarinaysaa adiga aadan doonin. Kii aad doontid at timeline ayaad leedahay. Kadibna isla meeshii ayaad waxaad ka eegaysaa tag review, photo review, post you tagged, wax walba filters ah halkaan ayaad ka helaysaa. Marka haddii aan ku laabto isla meeshii waxaad aragtaa limit the audience for posts you shared with the friends, the friend of public. Kana limit ayaa ka dhigi kartaa haddii aad doontid. Laakiin kan waa muhiim. Haddii kan limit aad ka dhigtid wuxuu noqonayaa wixii post ahaa ee timeline-kaaga oo qadiimka ahaa ama old ahaa way ka baxayaan. Tusaale ahaan haddii aan kan aan riixo waxaan leeyahay limit posts, haddii aan idhaahdo you're about to limit all posts on your timeline. The only way to undo is one by one in aad u soobta. Anigu mid inaad u taabataa ama aad inayba laga dhigta anigu taa dooni maayo. Marka haddii aad doonaysid waxyaabo hore aad u soo gelisay sannado ka hor in limid aad ka dhigtay qof kale aan arkin, kaas ayaa la riixaa kan. Kan wuxuu leeyahay how people can find and contact you, qaabkay dadku kugu helayaan ama ay kula soo xiriiri karaan. Who can send you friend request, yaa kuu soo diri karaa asxaabnimo, everyone. Halkan ayaad gelaysaa waxaad leedahay waxa ii soo diri karaa everyone ayuu ku fadhiya qof walba, no one, ama friends of friends, asxaabtida asxaabtooda, kuwa kale only me aqli ma noqonayso. Marka kan wuxuu noqonayaa ama everyone ama friends of friends ayuu noqonayaa. Kadibna waad xiraysaa kan who can see your friends list, yaa arki kara dadka asxaabtkuwa. Dadka intooda badan kan way qariyaan, waana muhiim. Ani tusaale ahaan wuxuu ugu fadhiyaa only me. Haddii uu ku fadhiyo public friends waxaad ku bedelaysaa kan ama custom ayaad ka dhigaysaa, sababtoo ah asxaabtaada qof kale muxuu u doonayaa asxaabtaada inuu arko. Kaasna waa privacy-ga, dad ayaan doonaynin qofkay asxaab leeyihiin in la arko. Kaasna waa muhiim. Close ayaan leeyahay who can look you up using email address you provided, yaa eegi kara emailkaaga si uu kuu raadiyo. Friends ayuu ku fadhiya. Haddii aad tiraahdid edit, dropdown ayaa ka dhigaysaa. Waxaad leedahay friends of friends ama everyone, choice-ka ama sidaad u xulilahayd adiga ayaa yaqaana. Waan xirayaa kan. Waxaa kale ku jira who can look up using your phone number you provided, friends. Kan edit ayaad ka dhigaysaa friends ama waxaad leedahay everyone. Markaas waxay ku xiran tahay sida loo raadiyo, sidaad u doonaysid. Kan waa muhiim. Marka do you want a search engine outside Facebook to link to your profile, anigu noo ayaan ka dhigay. Kan micnihiisu waxay tahay tusaale ahaan qofkii ku qora magacaaga Cabdinaasir Ismaaciil ama Caasha Jaamac, dhanka iyo Google wuxuu automatic u tusayaa sawirkaaga haddii aadan doonin in search engine-ka ama Google ama Yahoo ama kuwa kale ay arkaan. Halkan ayaa waxaa lagu sameeyaa edit. Waxaad leedahay kan haddii aad tirahdo allow, haddii aad tirahdo uu ogolaanay. Anigu waan ka diiday, waxaan idhi qofkii doonaya si toos Facebook ha u yimaado. Waxaa ku xigta timeline and tagging. Who can post your timeline? Kan waa muhiim. Dadka intooda badan waxay kugu taagareeyaan waxyaaba aan loo baahnayn, dadku aad bay ugu wareereen. Halkan ayaa la tagaa. Waxaa la yidhaahdaa only me. Haddii aad tirahdo laakiin friends aad tirahdid ay kugu taagareeyaan, runtii mar walba waxay kugu soo direen waxyaaba aadan u baahnayn, waxyaala maaragtay adiga aadan jeclayn. Who can see what others posted to your timeline? Adiga kaliya. Only edit de haduu ku jiro only me ka dhig. Tagging. Who can see the post you tagged on your timeline? Aniga kaliya ka dhig. When you tagged a post, who do you want to add the audience? Aniga kaliya. Qof kale yuusan ku maamulin gurigaaga. Review-ga. Marka review waa muhiim. Review post that you tagged in before the post appears in timeline. Kan ayaa ugu muhiimsan. Review ku samee ama eeg waxa lagugu taagareeyay inta aanan la gelin timeline-kaaga. Inta badan wuxuu ku fadhiyaa disabled, waa inaad ka dhigtaa enable, inaad ka dhigtaa. Haddii aad ka dhigtid sidan ayaa soo baxaysa, oo micnaheedu ay tahay haddii aad aragtid tag intaan timeline-kaaga aadan tegin, waxaad leedahay hide ayaad leedahay add timeline, adiga ayaa xukumaya. Marka kan enable ayaa laga dhigay, waa muhiim. Iyo kan ugu dambeeya oo halkan ah review tags the people at your post before you tags appear on the Facebook. Intaysan Facebook soo gelin, ka eeg ayaa lagu leeyahay. Saa aweed waxaad leedahay yes ama no, adiga ayaa xukumaya. Marka kuwana aad ayay muhiim u yihiin. Iminka waxaanu baranaynaa qaabka loo qariyo macluumaadka ku goonida sida emailkaaga, telefoonkaaga, dhalashadaada iyo wax walba oo noloshaada. Kuwaasna waa meelaha ugu badan ee Facebook-yada laga soo jabsado oo qof walbana laga soo galo. Si aan u sameyno, waxaan tegayaa magacayga profile-ka meeshuu yahay, kadibna waxaan tegayaa about ayaan tegayaa. Halkan ayaa macluumaadkay ku jiraan. Waxaan aragnaa taariikh dhalashada ayaa ku qoran halkan. Waxaa ku qoran tabcan way qarsan yihiin, telefoonada ayaa ku qoran, adreskayga, meeshaan ka shaqeeya, wax walba waa inay qarsan yihiin, la arki maayo.
meesha macluumaadka ugu badan waa contact and basic information waad u jeedaa طبعا لا أركي ماي لكن وان قريء واحد كجرا إيميل هذا إذا إياه كجرا وقت كان رشي وحول بيا كجرا مركز سيا دقوه تكتب واحد سمعنا إسا الدش إذا يلا تجا كان سيدن مركز كم قناة وحول ماله مركز الدش إذا تقول إن كان إيك إذا يا تجي إسا مركز يا تكتب واحد الله هذا هاي ريموف يا الله هذا only me طبعا هذا كل جيا وجيده ويا وان دو بيا هل كان يان كجرا كان text activated your friends ويا أركيان كان مركز سيا نو قريء وحن لي هلكن ينتجيا وحن لي ضحي only me أي الله ضحي كدبنا هدي هدون يسميت كلا كدري كرتا لكن وحن لي ضحي save change أي الله ضحي كسوة مهم in change أتكو سميسا إيمين كقفل يا كحرن أتكل أركي ميسو إيميل كان a timeline كوك قرصين يا هاي هدي أنا جو website كون وقولها هاي أو أدركتان أو solagroups.com أو شبكة ده تاريخ ده للشدة هدي أدركتان وحرن يا هاي only me سنة كان رشي أصلا only me gender waxba dhibaato ma leh iyo waxyaabaha kale ee meesha ku jira oo la doonayo in la qariyo qaabkaas ayaa loo qariyaa sidee kale loo qariyaa sawirada iyo albumka tusaale ahaan hadii aad ku laabatid profile kaga aad ku laabatid waxa tagaysa photo ya tagaysa photo kadibna waxa tagaysa album tusaale ahaan albumka markii aad tagtid waxyaabo aad u furmaan albumka kala duwan ayaa ku jira tusaale ahaan sawiradan aad kortaan halkan 3 dhibic oo shaqtal ayaa taal halkan kan ayaad riixaysa waxa leedahay edit aya leedahay markaas ayaad xulaysaa halkan iminka album kan previously waa kan friends ayuu ku fadhiya hadii aad inta wax ka dhigeysaa only me oo sidana kadibna safe hadii aad tirahdid album kan wuxuu isu bedelayaa oo uu noqonayaa in uu noqdo mid aniga kaliya ii gooni ah cid kale aan arki karin oo only me aysan ugu qoran tahay waana muhiim marka albumada sida automatic Facebook uu kugu sameeyo sida timeline ka photo profile picture cover photos one by one waa inaad u beddesho hadii aad doonayso salaahan profile ka halkan iyala hadii aan doonayo dadka qaar kood waxay jecel yihiin inay qariyaan halkan ayaa tagaysa iminka wuxuu ku fadhiyaa global public waxaad ka dhigaysa more ayaa tagaysa waxaad leedahay only me ama waxaad leedahay specific friends ama friends except ashabta oo dhan hadii laga reebo hebel ama heblo ama heblaayo mararka qaarkood waa dhici kartaa in aadan doonaynin in qof kale uu arko ama public saad u jeceshahay qaabkaas kala duwan ayaa loo sameeyaa haddii aad doontid inaad soo celisina one by one waan in aad u sameysaa kadib markii aad sameysidna waxaa dhacaya in haddii aad ku soo laabatid dhanka sawirada ama photos-ka ama albumska aad ku soo laabatid arki maysid kuwan qof kale hadduu soo galo arki maayo sababtoo ah kasamka only me kan wuxuu ku fadhiyaa only me waad u jeedaa dhammaan waxay ku wada fadhiisan only me oo sidan loo kala jiray ku fadhiisan only me kan friends only me friends marka sidaas privacy aad u sameysid way adkaanaysaa qofka macluumaadkaada faraha badan ee ku jira facebook-ga inuu ka helo isagoo isticmaalaya si adiga uu kugu maago si adiga sawiradaada u qaato si maaragtay isbaaro kugu dhigto waxyaalahaas oo dhan qaabkaas ayaa looga hortagaa marka meesha ugu muhiimsan waxay tahay jabsiga marka marar badan ayaan ka hadlay waxaanu sameynaa iminka setting ay halkan ayaa tagaysaa dhanka midiga ayaa tagaysaa waxaad leedahay settings ayaa leedahay markii aad tagtid waxaad tagaysaa dhankan iyo security and login ayaa tagaysaa iminka windows pc-na wuu ku xiran yahay oo united kingdom ah waxa kaloo ku xiran iphone 8 plus isna wuu ku xiran yahay marka haddii aadan aqoonsan mar walba waxaad sameynaysaa inaad tirahdo halkan ayaa tagaysaa log out ayaa leedahay kuwa kalena waa la sii eega kuwa badan haddii ay ku jiraan meelo kala duwan aan ka soo galay saa ku aragtaan wadamo kala duwan aan ka soo galay waxaad sameynaysaa log out all the sessions ayaa leedahay ka wada saaraysaa mar walbana waxaa muhiim ah in aad beddesho password adag aad ka dhigta laakiin hooyo macan aaba macan adeer macan haddii aad ka dhigtid si toos ayaa loo jabsan karaa kan log in using your profile picture kan aad ayuu muhiim u yahay kaas wuxuu ku kaydinayaa password adag waxaana kuu soo baxaya sawirkaaga waad riixaysaa automatically wuu kugu xirayaa kaa laakiin waxaa loo isticmaalaa kombyuutarkaaga ama telefoonka gacanta cellular-ka la yiraahdo kuwa ugu sii muhiimsan oo aanan dhici karin in lagaa jabsado waa marka uu gelayo two-factor authentication kaas ayaa muhiima marka qaabka u shaqeeyo waxay tahay in tusaale ahaan haddii aan yidhaahdo outright login review list devices inta lagu ogol yahay eeg inaad ka soo gashid waad u jeedaa intan ayaan ka soo galay kala duwan ayaan ka soo galay haddii aan xasuusnayn waan ka saari karaa laakiin waxaan ka soo bilaabayaa haddii aan idhaahdo tusaale ahaan waxaan bilaabayaa oo aan sameynayaa in haddii ay dhacdo alert uu ii sameynayo setting up extra security marka haddii waxa iminka aan isla eegayno aad raacdaan
madde ekarto in Facebook laga jabsado Facebook aga waa laga xiri kara Facebook iyaga iskale bari way xiri karaan saadan way xiri karaan hadii laga been abuurto way xiri karaan hadii ma aragtay wax walba lagu sameeyo xiri karaan laakiin qof ka jabsan kara haba yaraatay ma jirto hadii aan ilaahdo get alert waa on halkan ayaan sanu riixaya waxaan leeyahay notification get notification iyo messenger kuma baahnid email notification marka sidaan ku heelaa at another email address aniga horaan ugu daray imika wuxuu ku leeyahay halkan aad riixaysaa adiga waxaad ku dareysaa ama email kaaga laakiin email kaaga waxa ka sii fudud at a phone number ina ku dirtid wadanka aad joogsid waxaad ku sameynaysaa drop down wadanka aad xulaysaa marka aad xushid telefoonka halkan ayaa gelinaysaa waxaana muhiima telefoonkan ha lumin haddii aad lumisid way adkaanaysaa dadka qaarkood waxay yiraahdaan telefoonka yaaga lumay marka telefoonkan waa la geliyaa emailkan waa la geliyaa telefoonka ka gelinaysaa continue ayaa leedahay waad kaydinaysaa marka aad kaydisid waxaa dhacaya mar walba oo les yiraahdo ka soo gala ama jabi meel kale message ayuu kuu soo diray wuxuu ku leeyahay ma adiga ayuu ku leeyahay marka qof kale oo heli kara haba yaraatay ma jirto kaasaas ayuu muhiim yahay marka haddii aad samaysid email aad ku diraysaa kan waxaad ku diraysaa isla markaa emailkaagana mar walba waa inuu ahaadaa email kuu shaqeeya isla emailkan halkan yaalla email kale ayaa lagu sii xiray gmail oo kale ama qof saaxiibka aad ku kalsoon tahay si haddii uu kaaga lumo emailkaaga ama password aad lowdid uu kugu soo celiyo markii kaasaa samaysid halkan ayaa tegaysaa markaa use a two-factor authentication laba nooc oo security edit ayaad leedahay markii aad tiraahdid waxaan iminka aan gelinayaa passwordka ayaan gelinayaa si password adag ayaan u isticmaalaa aniga si aan maaragtay securityga loo adkeeyo markaad ujeedaan passwordka siduu adag yahay waqti dheer ayuu qaataa in lagu qoro waa password aad u adag waayo qof alifi kara haba yaraatee ma jirto waad ujeedaan telefoonka aniga way isagureysan yahay waa igu dhegan yahay laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa in aad tiraahdid iminka waa on haddii aan irahdo tan of yuu noqonaya marka waxaa loo baahan yahay in halkan aad ka gelisid telefoonkaaga mar walbana waxaa dhacaysa in laguu soo diro meel aan la aqoonsan dabcan haddii aad gashid telefoonkaaga gacanta uu kuu shaqaynaya gurigaaga xafiiskaaga laakiin haddii qof isku dayo meel kale joogo inuu galo wuxuu kuu soo diraya message iyo kuugu soo diraya telefoonkan aad u jeedaan halkan qaabkan ugu qoran will send you code to nambarka uu qarinaya intan haddii aad doontid waa bedeli kartaa haddii aad doontid waa ka saari kartaa waxaa kaloo jira app kan waa advance marka idin dhihi maayo kan isticmaala sababtoo ah kan waa adag yahay sida loo fahmo wuxuu u baahan yahay scan in la sameeyo waxaa kaloo jira a backup waxa la yidhahdo set a backup option so that you can log in if your chosen security method is not available marka qaabkan wuxuu ku leeyahay isticmaal haddii lacal ay dhacdo in kan uu shaqeyn waayo wuxuu ku leeyahay if you have a universal second factory security key you can log in by USB USB qaab loo isticmaal ayaa jira marka kan waxaa ka sii fudud a setup codekan ayaa ka fudud kaasoo ah wuxuu ku siinayaa a get code ayaad leedahay markii aad tiraahdid intan kood ayuu ku siinayaa aad u jeedaan meeshan yaalla marka koodadkan waxay kaa caawinayaan faraha badan in kuwan aad email ahaan isugu dirtid ama aad soo daabacdid isla markaana haddii ay dhacdo qaabka telefoonka lagugu soo dirayay emailka ama passwordka aad ilowdid in kuwan aad u isticmaashid oo aad kusoo gashid koodadka haddii aad doontid good new more codes ayuu ku leeyahay kan kuwa cusub ayaad keensanaysaa kuwa cusub ayaad soo qaadanaysaa isaga ayaa sidan kugu habaynaya marka qaabkaas haddii aad raacdid marnaba dhici mayso laakiin tan aan idin sheegay waxay tahay mar kale aan ku laabto setting ayaan tegayaa waxaan tegayaa dhanka iyo security login ayaan tegayaa markii aan tago waxaan isticmaalayaa mar walba oo aad isticmaalaysaa get alert kan ayaad waxaad ku samaynaysaa in aad ku dartid at a number oo email address haddii qof aad aamini kartid saaxiibka uu yahay isku wanaagsan tihiin waxaad samaynaysaa choose 3 or 5 friends haddii lagaa xiro asxaabtaada aad ku kalsoon tahay maalmahan yaa lagu kalsoonaan karaa u malayna maa qof lagu kalsoonaan kara inuu jiro id ayaad leedahay waxaad samaynaysaa choose friend halkan ayaad ka xulaysaa choose friend ayaad leedahay magacsiyaad qoraysaa aniga asxaabtaydoo kale haddii aan xulo waxaan dhihi karaa mahad cabdulo kale oo qof aan aaminsanahay waxaan ku dari karaa sheekh cabdulqaadir kashke ayaan ku dari karaa waxaan kaloo ku dari karaa dad aad u fara badan waxaan ku dari karaa kaltuun saaxiibaday kaltuun ayaan ku dari karaa waxaan kaloo ku dari karaa dad aad u fara badan oo asxaab aan ahay ayaa jirta oo wax walba aan ku aamini karo waxaan ku dari karaa saaxiibaday kaloo qaaliga ayaan ku dari karaa waxaan ku dari karaa dad aad u fara badan oo aan dhihi karo haddii ay dhacdo in uu iga xirmo ii soo daaya dadkan iyo kuwo kaloo fara badan dad fara badan ayaa joogaan asxaab aan ahay isku wanaagsanahay aan aamini karo confirm hadaan idhaahdo hadduu iga xirmado
qof wuxuu joogaa Norway, Canada, London, Somalia, France, ay kala joogo wadamo kala duwan. Saa awgeed waxa dhacaysa hadii confirm aan iraahdo, haduu iga xirmo anytime iyagaan la xiriiraya isoo furayaan leeya. Marka sida ugu fudud ee lagu sameeyana waa ka. Laakiin haduu ogolaan maayo waa ay waxaan ka baqayaa mahad iyo kishka in shukaansigeega meelan ay akhriyaan. Gabdhahana inay xogaa yar ma seeran ayaan ka baqayaa marka way qaleenaysaan taas waa kaftanka marka qaabkaas uu noqonayo security ga loo adkayo loo sameeyo mar walba waxaan ku soo celceliyaa intaan ka bixin weeliga link lagu soo diray wuxuu doonaa ahaado sawir wax qurux badan hadii uu ka saaro salaanta Facebook aan ku jiraa sama Facebook ayaan ku jiraa san qof ayaa link ii soo diray marka link uu ii soo diro Hadii linkiga aan riixo oo Facebook iga saaro markii aan riixo Facebook uu sidan u noqdo salaahan sanay ku soo baxaya haduu ku soo baxo login yiraado waa laga jabsanayaa 100kiiba 100 garanti ayaa laga jabsanayaa markaan idin lahaa ee sawirkaaga login for your picture kan ayuu aha marka iminka hadii aan galo wax dhacay eeg waxaan isku dayayaa inaan galo isla wili waxaan fadhiyaa gurigeyga ayaan fadhiyaa oo yeqaano hadda yaan galaya waxa dhacay eegiminka login ayaan leeyahay iga yeeli maayo don't save ayaan leeyahay halkan iga yeeli maayo wuxuu leeyahay you have asked to 6 digit login wa in aad ku gashay uu leeyahay 2-factor authentication key aan ku galay marka maxaan sameynayaa waxaan haystaa telefoonkayga gacanta ayaan haystaa uma baahni xataa inaan number aan galiyo waxaan ku taabanayaa suulka ayaan ku taabanayaa markii aan ku taabto waxaan leeyahay qofkaas ma adiga aha waa aniga ayaan leeyahay iminka markaan ilaahdo waa aniga isla markii continue ayaan leeyahay this was me muku keydisa maya continue isla markii ku soo galay 1 2 3 horu ku soo galaya adarkay sama wareeganaya horay ku soo galaya aad u jeeda marka adiga ayaa xukuma gurigaaga banaanka meeshii aad doontid mar walba qaabkaas ayaad xukumeysa marka wixii macluumaadada mar walba waxaad ku soo direysaan info@solagroups.com aniga ah maxamed abdinaasir inta wada kulmi doona waxaan kaga tagayaa wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh